السلام عليكم أصحاب تايم ميلكس الدنيا ذيك شكتنا وبالكسر وهذا عيارها يوم أنت ورك كودو بيكو بدع عطان السوق هذا الدنيا كتيران ورمحل لك يري عياري حالي بالفيلا ريال يوم مانشستر يونايتد أو سنة كان فاينل كا كوبا شالي دونا أرسنال محل لك اللي يهي والله أرسنال هبين حبا صومر يعدي متخانا أن أوي الباب كي حرمي كتيران وحن السوق هذا الدنيا ورك كليب سكو عيار توقع عيارها تطوات كل عيارة يو مانشستر يونايتد أو أد أو عريسين شدو الكيد أو جام لغادي تاسو الغي هبا عدو إن متخانا لغو والي دون لغو ريري دون كور فاينل كا عيارها خميس ليدا اه حالي لحقي جي كما دم بيستو دا ايو عم سوق هذا دونا واركي كريب سبو عيار توقي كوح دادا ورمحا كعصب اسحاب تسكراب كنو سار كو جنل كعصو هالكور كجري شير تيلاك تمسكي دري كان اسحاب تقلع عيار وجعل والبرنامج كنو قارا اسحاب تودي سلام يا الحمد لله ما انت يا و معنوه و بريهم بوا و اللو غيري سنة يا يو او و هدا ربنا واسع ده رمتي الحمد لله والنم عيسر يا بريها كان dusho saakay ila iyo robeed alhamdulillah wa maalin robeed weeyaan rutiyo oo hergabkaana kabti ma haya kabti kala ma aha hergabki caadiga ah bulketi wa iska dhaaf adigana umar qayna ya iska dhaaf wa hawlahaas wala yaqaana ahay marka ruti wa hergab ba iska jira bariyahane halaygu qaatay asxaabtay ee imaamada ha bal waa yahayoo bal ciyaarihii baan u eegi doonaa maanta waa ka xalay cidii Arsenal aan ooye albaabkii xiraa ku dhacday rutiyo aan ooye lama lagu jira sanad kasta aan ooye lama lagu jira ya oo waa ka cidii xal waa hareer rutii Arsenal oo xalay la reebay Villarreal oo soo gudubtay Man United oo soo gudubtay ina finalka rutii Arsenal reer war ciyaarta kor waxay ku leeyeen war san finalka waxaan ayay sanadka ka warama waranaga niyo maxaad ku hadlaysaa adiga waraan nagu jabliigu meesha ka soo adlan geedkan waa ayay Villarreal leh waxaas ka daawar max Villarreal baad la sabay tahay war jabliigu meesha ka soo adlan waa ka baan ku leenaa Villarreal baad gaalaysa okay ba ayaan ribicna markaan okay ba dhahayo waa digniin cad weeyaan oo goodis weeyaan aragaan kala jeeday waa ka Villarreal shaha laga soo bixi waayay hadaba waxa lagu wixii dhacayo dhacay ba kadib cidii waa ka saakay madaxu kala go'san yahay ya oo khamiis leedi hatta khamiis li khamiis sanad dambe way doonan ilaahay amalki wixii ar adduunkaana ya marba way doonta meesha hadda ku nasi jirtay khamiis dib hadii cidii waynayaan hadaba sanadkan magaalada Manchester kooxuhu ayaa laga yaabay hayo Manchester City waa final Manchester United waa final Manchester City Chelsea ay la ciyaareysa Champions League finalkiisa halka khamiis leedu ay la ciyaarayaan Villarreal Manchester United labada Manchester ayaa doonaya sanadkan kan ruti inay koobka soo keenaan magaalada Manchester hadii loo dayso kala qaadan labada koobna iyagu ayaa ciyaari doona marka finalka tartanka Super Cup-ka waa ka iyo marka runtii labada Manchester United ugu bariyahan ciimadooda laba haysa karayo waa ka wada final Arsenal ayaana xaqiiqda dambe markii ugu horeeyay way doonta markii ugu horeeyay tan iyo 1966 inay ka soo qayb gasho wax tartan oo Yurub ah Ingiriiska iska jooga FA Cup-kiina iyo League Cup-kiina iska dhiciyay ciday ya horyaalka dhirka badan waxba ka qaban kartiine Arsenal waxa ma in loo soo gaabo walaas ka jecel lahayd horyaalka iska dheer Arsenal hadda kor ay roon jireen la iyo wixii hoggaamin jireen December hoggaamin jireen kadib aa laga kor qaadi jiray macnaheeda intii la laayay hadda marka koob yar roogina iska gaada madax ku tagsada kuwa ka waa ka iyo finalka ugu horeeyay uu gaaray Ole Gunnar Solskjaer into Manchester tobaro waxa oo sama finalka uu ku inkaarna markii ugu horeeyay xalay u dhaafay kadib ma taqaana 4 jeer uu ninka sama finalka u dhaafay waay ugu dambeeyay xalay inkaartii sama finalka waa ka gudbay runtii finalka hadda jooga mid kale Arsenal markaad eegto waxay ka qabatay walaan ba ciyaarta Villarreal labadii ciyaaroodba Arsenal wax ay sameeyeen jireen oo yahni dagaal ah mamanu sameeyin ma dagaalamin kali marka laga reebo baaba penaltigiisi marka laga reebo Arsenal kali 3 shoot ay ku turtay Villarreal labadii ciyaaroodba ya 3 shootna Aubameyang bisba turay aw dadkii kala micna wali madax 11 ma isjoo ilaa wadu kaas wax tarayo ya arsaasi madax 11 barash ku raadinaysa kawar ma 11 xabad ma tarayo wa kaayo hal gol xataa dhalla ya waliyan ay ku leeyin ya ma oo soo galaya markuu soo galayna waxaad arkaysaa isagoo ma taqaan iska yara qaboobana oo bood banooniga la jiisjiisayo hore madax fudad ma ka qabo hore kala ma ordayo banooniga marka waa ka baab kan dhahayna waad arkaysaa iska shaqshaqulaynaya waa lug anuu waxaan yiraahdaa ma balha midkaas lagu kanbiyaa la galayo 7 kilo milimaan ku baxday wax uu meesha ka hayay ma laasaas uu tarayna ma jirto marka waa kaayo 3 shoot bay labada ciyaar turay marka baab rigoris laga reebo marka Aubameyang bay inta wada sameeyay waxay taas ka dhigan tahay nimanka dadaal cad ma muujin Fernandes 30 iyo 1 gol ayuu yaani
tartan kan Europe League ugu leeyahay 32 ciyaarood oo Europe League uu ciyaaray Sporting Lisbon iyo Manchester United 19 gool ayuu dhaliyay 12 goolna uu caawiyay ninka waana inka badan ciyaariyahan kasta markuu bilaabay ninkan safashadiisa tartan Europe League marka ninkan Ahmed Couture waa ninkan Ahmed isla isa karayo mid kale Arsene Wenger berigu Arsenal joogay aad buu qatar badnaa yaani Arsenal ay aad baa uu qatar badnaa Wenger out escalating yahoo marada ka dhacday iya Wenger drac deeyay Wenger ki kaptan in ingiri halka dhaxal aad isteen dadkeeda maanta halka dhaxal aad haysatiin ma dhaxal aad haysatiin in dadkeeda maanta markii leedan daldal hal mar leedan booj oo leedan caayo waxa dheedisiin anaga aad goor arbitra ku qaadna Premier League la soo boodisiin dhaxalkaas maxaad ku heshaan Wenger baad ku heshaan ambitiid ku qaad Premier League odayga dhaxalkaad maanta ku faantaan wax kala ma qaadan idinku magaalka af Soomaalida ku joogtiin macna wax ma qaadan aad qabtiin waa habaarantiin shaqo marabtiin dheedheelad meesha ku haysaan koox kaftan tabatiin koox tartan tamatiin yah odaygu maanta waa daacuuna maxamed maxaa ku dhacay maanta cid ku kor buraysay ma yeelaha shaqo maraba laakiin sidoo shaqo maraba cidaha kan war waa kula daalan cidan cidan war waa kula daalay hay maanta waa ba kula shahay maxay ku qoray burusani daa maanta maya u fiirso wiiga waqtigu kooxda joogay Arsenal Arsenal u soo bixisay tartanka Europe 22 sano wiiga uu kooxdan u joogay tartan Europe laga wayn jiray Arsenal haddana waa kan yaa Arsenal sidoo wiiga u baxay Champions League xataa ma in u ciyaarin haddana waxa lagu siilayay xataa Europe League la wayn lagu leeymicna khamiis leeydi xataa la wayn lagu leeymicna 22 sano wiiga joogna hal sano Arsenal tartanka Europe ay isma jiro maba jirin yaa ayagaa daa yaa waxa shaqo maraba yaa qaacidahan Arteta ku leeyin meesha Premier lagu ciyaaraya mise waxa loo baahan yahay howl qatar howl tababareed baa loo baahan yahay Oli waa kaaso yaa isagoo ciyaarayaana Manchester finalka la gaaray Champions League isagoo ma taqaana tababaruna final la gaarayo labada tartanka Europe waa isagoo ciyaarayaana final gaaray isagoo tababarana final gaaray 99kiina koobka ku guuleystay runtii Master Saif waxa la soo laabtay digaayo ninkii qatarta badnaa yaa xil ciyaareedkan kaliya laba gol haya ayaa badbaadinta ugu badan sameeyay waa Dave Roof oo ciyaartii Grant iyo Hoorn van Heijn koo iyo badbaadin sameeyay halka digaay Cali toban badbaadin sameeyay ciyaartii Roma Master Saif ayaa soo laabtay runtii malaha finalka isaga lagu cimamadi doonaa inkastoo mustaqbalkiisa kooxdu gabagabay yahay waxaana kulankii Roma iyo Manchester uu noqday ciyaartii ugu goolasha badnaa eva tartanka Europe League la isaga dhaliyay labada ciyaarood buu noqday rutiyo oo gool badan baa la soo fardhiyay Cavani ayaana ugu yaraan ma taqana asgaaray record 4 sano aan la gaarin waxaanu noqday ninkii ugu horeeyay ee semifinalka laba gool ka dhaliyay labada lugba yaa semifinalka tartankan Europe laba gool ka dhaliyay uu noqday markii ugu horeeyay muddo 4 sano kadib waa ninkii ugu horeeyay sida lagu arkayo kolay waa kaayo Villarreal baana markay Arsenal xal rabeen dambal dag weyn ku dhufteen Unai Emery waa kan yaa idinka raacday oo dulqaata yaa Villarreal waa kaas Arsenal xaaladdu ku xumeeyay xalay waana Unai Emery yaa koob kama taqaan magaciisa Unai Emery League baa liraadaa hey Manchester United waa ogahay kan keenay wayan bad leedihiin kabal daran abu guay si jiriyah waka Villarreal dabal dagayaan waka yaa waka waka Villarreal iyo dabal dagoodo mid taa xaruntiyo yaa cidi Arsenal bay xal ku kala baxay rutiyo hadaan aadan banka iyo wararka maanta wararka waxa ugu weyn Oligana Solskjaer wuxuu leeyahay cidda noo soo samaysay squadka ceenkan yaa eesan ugu mashquulka badan buu leeyahay waa cid aan herka kubad cagta wax ka aqoon uu leeyahay kubad cagta cidan wax ka aqoon ayaana jadwalkana siib uu leeyahay runtii yaa ninka Solskjaer ayaa runtii aad ugu carooday in kooxdiisa maalmaha soo aadan ciyaaro isku xiga ay ciyaari doonto 9ka May waxay la ciyaareysaa Aston Villa 12ka May waxay la ciyaareysaa Leicester May 13ka waxay la ciyaareysaa Liverpool May 18ka waxay la ciyaareysaa Fulham May 13ka waxay la ciyaareysaa Wolves May 26ka waxay la ciyaareysaa Villarreal markuu wuxuu leeyahay ninka runtii yaa dad aan waxba ka aqoonin baa banooniga isku aadka noo sameeyay uu leeyahay yani aadka yani u mashquulka badan oo kooxdu inna sanin ya mid kale Michael Arteta waxa la leeyahay mustaqbalkiisa kooxda Arsenal gabagabo dhamaad ayuu maraya kadib niyad jabki xilli ciyaareedkan iyo guldarada xal ka soo gaarsan finalka ya Europe League hadda waxa la tilmaamayaa in pressure xoogan uu saaran yahay ninka Unai Emery sida uu qabo Martin Kaun oo ciyaartay hore Arsenal ah waxaana Arsenal hadda markii ugu horeeyay xagga dambe seegi doonta markii ugu horeeyay muddo 5-20 sano kadib waxay waayi doonta ka soo qaybgalka tartan Europe ah wala Champions League wala Europe League oo khamisley ah Cavani ayaa xal muujiyay baa leeyahay in uu qalmishiiska loo kordhiyo waxaana fikirkaas qaba ninka lagu magacaabo inuu Hargreaves oo Hargreaves uu leeyahay Cavani wuxuu cadeeyay in uu qalmishiiska loo cusboonaysiiyo waxaanu hadda yahay weeriyahanka ugu himsan u haysto Oligana Solskjaer saasal raba wariyahan weyn aad arag anigu wariyahan weyn ma hadda arkayaa rashfada nagu wareerineysan in Lingard iyo maxuu yahay Lingard baahan waa Greenwood nagu wareerineysin wariyahan weyn lagu tashakaro miisaan la meesha ka hista waxa leedahay koob qaadnaad leedahay 4 sano biyood u socotaan oo koob qaadin
ورشفط يعني عيالي قرود ما كان سكوب قاعد يصير قرود مياه واحد أبه أنتي ما تظهر أكل أبه أنتين نيك هبيك عينك أكل باب يدك بابين كريان لكن بقول سكوب سير في الدرام استير وحي آمن سيهن إن هاريكين إيرن حالا متكوت إيه تحقق ده مكوحد الغص صدره إنك استو وأوين لي يا هار جرافيس وحول لي هاي نيك كفان شيء سبوق الماء لكن لبده محيلين لهي أوكي وياري ولكن وريهم كوحد ولا جنب حاجة ده بقول أما حالا هاي ما هذا بيلين أما هاي ما هذا هاريكين بيلين كوحد وين حاجة ده لا شوط شوط يا بلي نيك أنا كفان يبقى الأركي حالي استقوا موجنية إنه ويا هاي هجاميها كوحدة يعني هجامية كوحدة ويا هاي موجنية مركو يعني لحظة كجراي دجال أي يرتوك الدفاع الرومي كوك هذين ما يصير قريب ودو سكير مسكين أها بيد إن ده كجرا قلنا في جنسها تريانجا مركو ما تدور أو ترين لصدق مي يا كت ويلك كعلي ولا دجال مي يا مركو ويلك يا رجرب سيف الله كفاني أو دجال مي حالي قريب ودرتي كابتنك كوحدة ما يلاتي نقول حو كدل بضيع يرتوك ما يجلس ينادي إن هو شعبان ويقول له هو شان أنا صار ما يستيرنه أو أنا ترتك يقول لي هو قولي سنة ولا يهي كدي مركي وقتي كصار شر مركي قولي سمع جسر أي فاينال جارتي يوند أيان الله عيار يس فاينال كا كوحدة فيل ريال هذا بكابتنك يقول له يهي وين هو شو لما يستيرنا وإن أنا لما يستيرنا بقول له يهي هول قال كنا oo aan koob ku guuleysanaa aan dhalaa uran doonto Manchester koob qaadaysa mudan ka dib miyaa waa ka 4 sano ku dhaw oo aan koob qaadin mid kale inna hasad ayaa Real gelin siiyay taageerayaasha kooxda kubadda cagta Real Madrid kadib markii ay la arkay isagoo la qosqoslaya xilli kooxdiisa laga reebay ciyaaraha Champions League oo laga badiyay ayaa la arkay isagoo ciyaartooga Chelsea la baashaalaya la qoslaya iskala fuuraya ya war maxaa dhacay ridiga kanu jeerta aad bay arintaa ugu carudeen taageerayaashooda sidoo kale madaxda kooxda aad bay ugu carudeen hadaba Eden ayaa bogiisa ku sameeyay Real gelin waxaan u leeyahay ujeedkaygu ma muhiim buu leeyahay taageerayaashu gafo sidoo kale wuxuu leeyahay Madrid markasta waxa ay buulay kooxda aan ku riyoodo inaan u ciyaaro Madrid buulay ma waa koox raya buulay lagu riyoodo oo ciyaarida kooxdana waa waxaan wali ku riyoon jir u leeyahay hadii aan hadii loo arkay inaan gafay hal leegara laqdo uu leeyahay Real Madrid baan wada taageerash Madrid uu leeyahay waka idin mid kale Toni Kroos uu leeyahay waran uu calaay xal hordadii maanu gabin bariyahan Toni Kroos imaysa moodba is haya ya laakin oo abin dowdna micnu ma taqaan social media isku galay hadda waxa uu Toni Kroos markal u soo jaway ninka la yiraahdo Mason Mount uu leeyahay wariya Mason anigu maanu gafin buu leeyahay hordadii caadi ma u hordayaa buu leeyahay yahna ciyaartii ka hor Madrid ayuu Toni Kroos wuxuu sheegay in 17 sano kubad cagta ciyaaray inaan waligi guul daro hurdada u wayn Monty Barra mid da markii dambe kuma hadis markii ciyaartu dhamaatay hadaba still kara u soo jaa wuxuu leeyahay wali anigu hurdada baan wataay oo okay baan ahay yaa wakaayo qorine wakaaru hurdama gafin buu leeyahay saaxib wali anigu waan hurdayaa buu leeyahay oo guul dardiin hurdiga oo hurdala ima dhigin buu leeyahay balse okay wad khatar baad ahayeen buur waad inaan baliyeeyaa hagaag waan idinku hanbaliyeeyaa guushina nasiib ayaan kaaga rajeynayaa wuri finalkaagu guurayay Mason oo واو بلو ويو قلتها إن الله هم بلا يوم حايا لي شغل قالك وين أبو واربين مدى كلا جلسي وحالا شغيني كوحدة كساري دونتو مركز أولانسو أما إمرسون بالماريسي كوحدة أوروريان لعقاي حاجة دم السوق وقليان شلو البان الله أركا يابريان إنو نقضي دورشة كوات إيتو برا توماس توجل مدى كلا عيارتوك كوحدة جلسي أيا بلنقاد وين لو سمي هدي أي من ستكو قرعان عيارها شاميوليوكو فين الكيسة وحانا عياريوهان هذا جلسي لو بلنقاد إن عياريها كستسيق قونية شايفك العقل لو قلي دون أبال مارينا هدي أي كوانو قرعان يدو حتى مدريد إني كبض يان عيارتوك تشيلسي دقالة قونية لوسي خرج قونية لوسي إن مدريد أي عيارو كريبان أو يقرعان هذا هو حل فين الكبلنقاد بو سمايبا اللي أبرون في جوبي لهذا جمليوك إي كانتان يا عيارية هم كستوو حانسيني يا أبال مرينة أو كفرحو دقالة أو كفرحة بان فرطة كسارة يولي نكها ولا كل بشيق منصور إسان ما أموسا يكل بجبان من جبان جبان وحرام ومالينا كواس يا ايو شيخ منصور سنو وفرنا وملينا لعقتها ثاب كل يوال سكون بلنقاضي يا نقالة ودنا عيدك ها يوفا ايانا كنا واقضي ليس كتبات كعيانا ندا شامليوكو قفعنا اسبوعة وانا شامليوك تيم اوف ذا ويك وانا اياه رأي فاولين هافرس ماريس تشيلويل ماونت والكر ديا سيلفاس بالكويتا ايا ماندي بارسين كاستو كانتي او وعدريي لكن لوغو مدري ليس كان واحدقي وقفعنا لوغ تلابات اي سما فينال كعيارها شامليوكو balse guud ahaan waa ciyaar yahanno kooxda labada final isu soo haray ee Chelsea iyo Manchester City ba ku soo baxay liiskan runtii lana wuxuu leeyahay aad baan wada murugaysanahay hadaan nahay ciyaartoogii kooxda Arsenal aad bay noogu adag tahay buu leeyahay habeenka iyo dhamaan taageerayaasha kooxda Arsenal waan wada murugaysanahay wuu leeyahay dhamaanteen waxaan rajaynaynaa wax xagaaga dambe inaan sidaan si ka fiican aanu sameyno xagaagan runtii yaa wali maanu dhamaan wali xilli ciyaareedkan ayaan wali dhamaan buu leeyahay oo afar ciyaarood ay soo aadaan waa inaan u dagaalanaa wuri kooxdan oo aan tusinaynaan kooxdu jecelnahay shaqo marabtiin ciday shaqo marabtiin ciday leenow
يا محاد كل تسيسين وابا كاي في الريال إن ربتي ميدا كلا لو تارو مارتينيز أي شقي إنه برشلون كله وادي بس يرنتي أريمة قالت داري درت برشلون أي متخانة يعني وخذ ويسكو ويسكو عن سدين وسكسي جوك على إنتر وحير واد عدين إنه برشلون كله وادي لكن إنتر بهدوك فرحسنا بولاية مركا لو تروح وقري إنه كل هذا برشلونة لكن دقالات دردها هيستدرت برشا إنه هالك أمري واي أنسو فاتنا واكايو بارتو لغو مرسية قرين وقدام بيتيني كان داو عيو فرب بدان إدور قلين ولغو سمي مركا لأي هادان مديد لكور ساري أولا قلي وقدام بيتي مركا نقتر في عانو ليرادة دكتور جوسي كارلوس نورانها نورانها أيا نيك كانو هاد دقالين كو سمي كدي بريه إلا صور دافين داو عكسو للابان أي وارنتي وحلاي هاي دكتور كانوا دكتور وأياد وكرسوهين كريستيانو رونالدو وكيلكيسا كريستيانو رونالدو وكيلكيسا جورج مينديز مركا دكتور كانوا هيل كان لودري أياد وحوجو كرسوني بخابة متقنا يعني وكدم بيا رينالدو مدكلا أباها غوارديلا وحو أميسي هاي ويلكيسا باب إنه سان مرنس كدينو برشا داو أو كخاتو ميسي يعني واحد بدن أيار الحرية ميسي كأحد من سيتي أو غوارديلا وتو لكن غوارديلا مركز توحي رادا ميسي برشا كورو ميسي دوري يا هيو هل كان سكتشو أبيس مركو حلا يا هاي ويل كي جباب مرنا يسكون مدين برشين وقلبي كجبي أوليو كخاطو أصحاب تاي عياره وأنا جيت أنا بتقليو.